wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdullaahi ayaa saaka kormeeray xarunta karantiimada ee dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 loogu talagalay cisbitaalka TB-da iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, halkaasi oo kulamo saacada qaatay kula yeeshay shaqaalaha maamulka cisbitaalka iyo kan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga. Kormeerkaasi iyo kulamadaasi kadibna waxa uu wasiirku warbaahinta qaarkeed kula hadlay xarunta karantiimada ee magaalada Ceergaabo. Oran ahaantii intii aan joognay gobolka oo aan sameynay indhayndhayn iyo wareysi iyo kuurgal xaaladda caafimaadka aanu ku aragnay dadaal weyn ay ka galeen keliya maaha COVID-19 laakiin xaaladda caafimaadka gobolka si guudba inay uga howlgalaan, kor u qaadaan, ballaadhiyaan adeegana ay ku sameeyaan iyo kor u qaadis aad buu mahadsan yihiin. Waynu ognahay qaran ahaan hawshii laga galay xanuunkan ama guddiye ha la magacaabo ama ha la ururiyo qaanaan ama hal abaabula bulshada ama hal inaynu wixii inagu aynu awood u leenahay aynu qabsanno. Run ahaantii aada iyo aada baynu u dadaalay shaqaalaha caafimaadkuna waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa in dalka oo dhanba iyagoo awalba xanuuno kalo badan oo u soo jeeda oo oog duruufaha dhaqaale iyo duruufaha tababar iyo qalabka haysa haddaakooda inay wax u qabtaan ayaa xanuunkana ugu soo ahaantii waxaan leenahay wax ladin qaban kara ugu muhiimsan waa jaallaha khayr aan joogteynana halka aynu ka wadno insha allah. Siyaasad ahaanna waxaa naga go-an in maalin walba tallaabo la qaado oo ha noqoto shaqaalaynta. Dr Nasir Cabdiraxmaan Maxamed Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta socdaalka wasiirka ku weelinayay ayaa geestooda ka hadlay halkaasi. Wasiir, marka waxaa maalin labaadii aynoo noqotay in la kormeero magaalada Ceergaabo goobaha ay ka mid yihiin cisbitaalka guud, goobta daaweynta xanuunka COVID-ka, waxaa kaloo iyagana noo dhiman aan eegi doonaa insha allah MCH-yada insha allah, waxaan kaloona soo eegnay cisbitaalka TB-da. Marka wasiir, xeradan waa xero lagula dagaalamaya xanuunka insha allah bismillaahi kariim. Xogtiisii iyo wixiisi oo dhamaystiran waytaan ku soo tusnay. Cudurkan coronavirus COVID-19 runtii aad iyo aad baan anugu waxaan ahaa qofkii markaa dee la xiriirayay ee xiriirinaya arrintan la dagaalanka COVID-19 marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yihiin shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sanaag sidii xoog ahayd ee ula dagaalameen ee u diyaar garoobeen inay cudurka bal wixii ay qaban karayaan ay ka qabtaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.